kormoodka isbeddelka nidaamka dalka iyo siyaasadda waa ururka ay ku midoobeen dhalinyarada reer Soomaaliland oo qoyahanno kala duwan oo ka baxay jaamacadaha dalka, magaciisana waxaa loo soo gaabiyaa Hindis. Iyagoo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxay tilmaameen in saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland kii ay ku qancaan siyaasaddiisa ay dhowaan ku biiri doonaan, waxaana hortooda lagu arkayay calamaanta saddexda xisbi qaran iyo barnaamij siyaasadeedkooda, iyagoo tilmaamay inay hore ula kulmeen mas-uuliyiinta asxaabta qaranka. Xubnaha kala duwan ee aqoonyahanka oo ka hadlaya arrimahaasina waxay tilmaameen 7 qodob ee mabaadiida oo si rasmi ah u khuseeya horumarka dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay kala yihiin sidan: horumar dal oo halqabsigiisu yahay ku dhaqanka diinta Islaamka, qodobka 1. Qodobka 2, dejinta qorshe horumarineed dhalinyaro oo waara. Qodobka 3 wuxuu sheegayaa dhalinyarada oo laga badbaadiyo masiibada qabyaaladda ee hore u nugleysay siyaasiyiinta Soomaaliland. Qodobka 4 wuxuu sheegayaa iswaafajinta horumarka dalka iyo cududa dhalinyarada. Qodobka 5 wuxuu tilmaamayaa midaynta baahiyaha dhalinyarada iyo barnaamijyada asxaabta qaranka, toosinta afkaarta dhalinyarada ee xilliga doorashooyinka si ay codkooda ugu bixiyaan maslaxad qaran iyo mabaadii cadcad. Qodobka 6 wuxuu sheegayaa in dhalinyarada iyo aqoonyahanku door mugla ka qaataan sidii wax looga bedeli lahaa habmaamulka qabyaaladda ku salaysan ee dalka ka jira. Qodobka 7 wuxuu sheegayaa isbeddel siyaasadeed togan oo ay qayb ka tahay dhalinyaradu. Mabaadida kadib, dhalinyaradii maadaama aqoonyahan ahaayeen waxay curiyeen buuggan oo isna aanu bixinay hindisa qoraaleedka horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhalinyarada ku bahowday hindis, dadaalka dheer iyo kuurgalka ay u kuurgaleen barnaamij siyaasadeedyada xisaabta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ugu dambeyn waxa uga soo baxday marka ay gurfeeyeen, ay cilmi baaris ku sameeyeen, qodobba ay ku kala dooranayaan axsaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu galnay socdaal dheer oo aanu ku indhaindhaynayno oon xogogaal ugu noqonayno kuna qiimeynayno xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo dhanka iyaga nooga midaysan saddexda xisbi qaranba. Waxaanu kormeer ama indhaindhayn ama isxog wareys ugu tagnay xisbiga kulmiye ama gudoomiyaha xisbiga kulmiye. Waxaanu la qaadanay waqti saacada ah iswaraysi kadib, soo dhaweyn fara badan kadib, aada u wanaagsan gudoomiyaha xisbiga kulmiye wuxuu noo sheegay inuu maxay haytay buuggayaga iyo mabaadidayada uu dib u soo eegi doono. Waanu ka boqolnay sida caadada noo ahayd ama sida waajibaadka nagu ahayd. Waxaanu u boqolnay xisbiga wadani hoggaankiisa sarsare, sidoo kale waxaan u soo bandhignay buuggayagan iyo mabaadidaya sidii ku cad, sidaan hore ugu soo bandhignay xisbigii ka horeeyey. Isxog wareysi kadib, xisbiga wadani wuxuu nala wadaagay buug siyaasadeedkiisa, isagoo markaasi isagu buug siyaasadeedkiisu dhammaystirna wuxuu nala wadaagay xeerarka xisbiga, ayuu nala wadaagay qaab-dhismeedka ay u shaqeeyaan, ayay nala wadaageen. Anaguna sidoo kale waxaan la wadaagnay buug qoraaleedkayaga, mabaadidayada, iyo maxay ahayd ujeedada aan u soconay dhalinyarada. Waan isbarnay xisbigaasna wuxuu isaguna noo sheegay sidii kii hore oo kale muddo aan wada qaadanay kadib in maxay haytay ay ku noqon doonaan buuggayaga, wixii ka anfacan ay ka qaadan doonaan, isku soo noqon doonana. Waanu ka boqolnay sidii socdaalkayagu ahaa, waxaan u dhaqaaqnay xisbiga mucaaradka u cid, waxaan la kulannay hoggaankiisa sare Faisal Cali Waraabe, waqti baanu wada qaadanay, si fiican buu noo soo dhaweeyey. Sidii caadada noo ahayd ama dhexda noo ahayd ama aan ku soo heshiinay, waxaanu gudagalnay ujeedooyinkayagii, waxaan u soo bandhignay sidoo kale buugtayadii, mabaadidayadii, waxaan u socono, waxaan u caddaynay inaan nahay dhalinyaro ka reeban qabyaalad, inaan nahay dhalinyaro raadsanaysa ciday doonaysay hadda si aan garanayn. Wuxuu noo soo bandhigay buu maxay haytay xisbigiisa, sida uu shaqeeyo, isla sidii xisbiyada kale oo dhan ay noogu soo bandhigeen. Kadib waanu ka soo boqolnay sida caadada noo ahayd. Dhalinyaradani waxay axdi iyo ballan ku galeen in ay xisbiyada markay soo qiimeeyaan ay isku soo noqon doonaan, deetna ay samaysan doonaan qodobo cadcad oo ay ku kala xulan doonaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo u dhexa. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.